waxaan ku dhahay gurigan aabaheyaala ka waa amar anaa gurigan wiilka waa amarkayga kac gurigayga bax ma ka baxaayo markaan gacan inaan u qaado damaca hooyadaya qolka soo gashay waxay ku tiri wiilkaygiyo istaag waxa aad suubinaysadna waad ku qaldan tahay hooyo waxaan ku dhahay gurigaynii miyaa lagu qaylayaa sidee waa ku qaldan tahay ii leedahay markaasay igu tiri ninkan xushmad ayuu kaa mudan yahay hooyo ninkan alkuluusta ah miyaa aniga xushmad iga mudan haayay igu tiri markaasaan ku dhahay sababta uu xushmad iga mudan yahay ii sheeg shalay saaxiibkaygu waxaan ugu haray balwadda ahayd maantina gurigeena in lagu qaylo hooyo ma qaadan karo markaasay waxay igu tiri dhagtaanna geli dhagtaanna geli ninkan aad u jeedo halkani waa hooyiga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka oo anigoo ah subar carab qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool norway wuxuu dhahay waxaa ku dhashay magaalada muqdisho waxay la dhalatay hal gabar aabbahay anagoo yar ayuu dhintay aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo magaalada laga yaqaano kadib waxaana soo korisay hooyadeena ani iyo walaashay waxaan ahayn qoys nolol farxada ku nool waayo aabbahay wuxuu lahaa ganacsiyo aad u badan ganacsiga dhammaan hooyo ayay hoostagaayeen abtiyaal iyo adeeryaal ayaa ka shaqaynaayeen nolosheena waxay ahayd mid aad u qurux badan xaqiiqdii markaan qur-aanka soo dhammeeyey iskool ayaan bilaabay bilaawii iskoolka ayaa waxaan isku baranay wiil wiilka wuxuu ahaa wiil runtii aan aad isku fahamnay dadka xaafadda oo dhan ay saaxiibtinimadeena ogtahay oo saaxiibtinimadeena ahayd mid yaraanta ka soo bilaabatay waxaan saaxiib ahaano oo dagaal walbo imtixaan walbo banooniga badda meel walbaan isla aadeynay oo ahayn laba saaxiib oo dadka dhan wada ogyihiin labadeena guri xataa isku miduu noo ahaa oo hadday hooyaday xataa iraadiso ay ogaatay inaan gurigan joogo ima canaanin jirin si lamid ah isagana waxay ka bilaabatay yaraanteenii saaxiibtinimada waxay socoto waxaan dhammaynay dugsigii sare waxaan isla bilaabnay jaamacaddii wax walbo ayaan saaxiib ku ahayn aniga wiil ilama dhal hal gabar ayaa ila dhalatay aabbahayna waa u dhintay hooyadeena nin kale maynan guursanayn isaga wuxuu ii ahaa walaal runtii saaxiib keliya ay muusan ahayn walaal ayuu ii ahaa aad baan ugu faraxsanaa waxaan ahayn laba wiiloo saaxiib ah oo ma aragtay aadna isugu kalsoonaa wax walba waan isku sheegan jirnay meel walba waan isla aadi jirnay xataa heer waxaan gaarnay dharka aan hal nooc soo wada gadan xaqiiqdii waxaana la dhihi jiray xaafadda labadii mataano waxay sidaa ahayd markaan jaamacadda bilownay ayaa wiilka saaxiibkay waxaa xaafadda soo gashay inuu balwad yeeshay xaqiiqdii anigu mar walba waxaan isku dayayay inay been noqoto waayo saaxiibkayga aadaan u jeclaa waayo waxaan ogaa hamiga uu lahaa mar walba waxaan ahayn laba qof oo sheekaysato oo ma aragtay qof walba markuu weynaado waxa uu qabanaya heerka uu rabo inuu gaaro aniga ma aaminaynin inuu balwad leeyahay warkii ayaa soo batay ugu dambayntii markaan arkay saaxiibkay in balwadda lagu caynaayo oo maaragtay jaamacadda mar uu imaanayo marna uu imaanaynin oo sida hore xataa aniga iugu ahayn ayaa waxaan go'aansaday inaan saaxiibkay wax walba u sheego aan ka qanciyo hadday sax tahay balwaddan uu leeyahay u joojiyo waayo waxaan ahayn dad yaraantii soo wada koray habeen ayaan wada sheekaysannay waxaan ku dhahay adiga aniga booska saaxiib keliya iima joogtid waxaad tahay walaalkay hal gabaraa ila dhalatay wiilka labaad ila dhashay waa adiga xaqiiqdii adeeryaashay ilmo way dhaleen abtiyaashayna way dhaleen laakiin aniga adigaan kaa jeclahay waxaad tahay walaalkay dhibkaaga way dhibaaya arrintii leeftaadana waan ku farxaa saaxiib runta markaan isku sheegno xaafadda oo dhan waxaa ku jirto inaa adigu balwad yeelatay arrintaas maxaa ka jirto marna kama aanan filaynin saaxiibkay inuu dhahay waa sax oo balood waa yeeshay aad baan ugu nahay xaqiiqdii waayo wuxuu ahaa saaxiib walaal aan aad u jeclahay waxaan ku dhahay walaal waad og tahay hamiga aan ka sheekaysan jirnay darajada aan adduunka inaan ka gaarna aan rabnay waxaa isdhihi jirnay ganacsiga xataa ma ku kala harayno waan isla ganacsanaynaa saaxiib maxaa kugu dhacay maxaa balwadda keenay waad ogeyd dadka balwadda inaan ka fogaan jirnay qof walba oo balwad aan ku maqalnay inaan ka dheeraan jirnay waxaad u baahan tahay mustaqbal maxaad maanta noloshaada ugu dheelaysaa markaas wuxuu igu dhahay saaxiib waan ogahay inay dadka igu caayaan balwad laakiin saaxiib haddaa runta kuu sheego haddii aad hal maalin balwadda isticmaasho qiimaha ay balwadda leedahay ayaad ogaan lahayd aad baan ugu nahay waxaan ku dhahay saaxiib aniga maanta waxaan kugu imid waxay tahay inaan balwaddan sidaa ugu hari lahayd aan ka tashanno balwadda wax fiican maaha markaas wuxuu igu yidhi saaxiib adigu haddaad ku xisaa
xisaabtamaysid ina balwada aniga iga reebto anigana waxa ku xisaabtamaya saaxiibkayga aan jeclaa ee walaalkayga ahaa aan isla soo kornay balwadaan inuu igu la soo biiro ayaan rabaa waxaan ku dhahay maya walaal anigu mustaqbal ayaan rabaa adiguna waxa kula rabaa mustaqbal ma wanaagsana walaal haday wax wanaagsan yihiin dadka kugu macayn lahayn ee dadka way kugu dayan lahayeen waxa tahay wiil wanaagsan waan ku ogahay fahankaaga waxbarashada way fiican tahay maanta balwadaan hadii aad sii wado xaqiiqdii ma aragto waxbarashada xataa sidaan uma wadaysid saaxiib joog waxay igu dhahay maya anigu kama quusanin mar walba waxaan isku dayayay oo aan rajo ka lahaa saaxiibkayga shalay aan ma aragta hal meel ku soo wada korna wax isla soo cunnay wax isla soo barannay inaan ma aragta ka dhaadhiciyo inay balwada wax xun tahay mar walba waqtigaygaan gelin jiray mar walba waxaan isku dayi jiray saaxiibkay inuu balwadan iska deeyo aniguna aan sabab u noqdo intaa aniga ku fikirayo in ma aragtay uu balwada iska joojiyo ayuu isagana wuxuu ku fikirayay inuu ma aragtay aniga balwada ku soo biiro in la caayo saaxiibkayga way badatay isagina balwada qofay ka soo muuqato ee ka ureysa ayuu noqday wax walba oo balwad ah ayuu bilaabay saaxiibkayga inuu isticmaalo ugu dambayntii markaan arkay hadal walba aan u sheegay inuu dhegtaan gelinayo dhegtaan ka soo bixinayo isagana uu isku dayayo in aniga uu igu biiriyo asxaabtiisa balwada isticmaasho oo idhahayo hal maalin kaali balwada ila soo isticmaal hadday wax noqoto waxaan kuu ballan qaada oo aad ka heli weyso inaa anigana ka haro markaan arkay saaxiibkay isagana inuu rabo inuu dhanka balwadda ii jiido aniga aan rabo inaan dhanka balwadda ka soo celiyo ayaa go'aan gaaray waanu tagay waxaan ku dhahay waa maalintii igu dambaysay aan adigu balwad kaa waaninaayo maantay waxaad dooran doontaa saaxiibtinimada ama waxaad dooran doontaa balwadda markaasuu igu yidhi hota waa easy laakiin adigana midaan ku weydiinayaa ama anigaa isoo raacaysaa oo waxaan ahay ayaa soo raacaysaa ama waan ku kala goynaa ugu dambayntii qof walba wuxuu rabaa meesha uu rabo in loo raaco waan iskeeni weynaa aniga saaxiibkay okay waxaan ku dhahay aniga adig waxaa ahayn dad walaal ah soo wada koray maantay aniga adigii laba jid ayaan kala marnay waayo awel waxaan ahayn dad hal jid ku socdo laakiin laba gaari ayaan kala raacnay anigu waxaan jeclaa inaad dhankayga soo martid dhankii shalay aan wada joognay aan sii wada joogno laakiin adiguna waxaan rabtaa meeshaad adiga joogtid iyo dhankaaga inaan soo maro saaxiib walaal aniguna dhankayga raacaa adiguna dhankaaga raaca annagoo wax xumaan ah isu qabin adiguna maaragtay ilaahay ha kaa madoobeeyo waana rajaynaya maalin adoo waxaa iska dhaaftay inaad dib igu soo noqon doonto hayow ilaahay saaxiib sidii aan saaxiibkay ku kala tagnay anigu waxbarashadaydii iyo hadafkii aan shalay aniga saaxiibkay wada laheyn oo maanta isaga uu iga haray ayaa aniga iska sii watay waxaan waxbarashadayda wato mar walba waa maqlayaa saaxiibkaa balwadiiyuu sii galay balwadiisu way weynaatay waan maqlayaa runtii meelaha maqaayadaha oo shaaha lagu gado ayuu 24 saac ku jiraa waxbarashadii wuu ka haray shalay wiil la bisto oo mustaqbal leh banooni dheelo waxbarto ayuu ahaa waxaasoo dhan wuu joojiyey inuu subaxii soo kaco oo meelaha maaragtay shaaha lagu gado qaad inuu qaato isagoo qaad gacanta ku wado ayay noqotay noloshiisa anigu salaad walba aan tukado waan u soo ducayn jiray ilaahay waxaan dhihi jiray saaxiibkay ka madoobeeyey waxaan hooyaday markaan ka haray oo ee maqashay waxay igu tiri hooyo wiil fiicanaa tahay runtii waayo adigaan wiilkaa qabaa haddii aad barwad badan lahayd haddii saaxiibkaa meesha uu kula rabay aad raaci lahayd hooyo macaan dhibaatay aan lahayd waayo saaxiibkaa hooyadiisa dhowr wiil ayay dhashay laakiin aniga adiga keligaa ayaa ku dhalay hooyo waxaan ku dhahay marna ma laga yaabay inaan sharaftiina iyo taydaba maaragtay meel aan ugu dhaco hooyo macaan waan ogahay aabbahay markuu dhintay inaad booska hooye iyo aabba adiga noo buuxiso hooyo macaan marnaha ka baqin inaad anigu balwad yeesho adiguna iisoo duceey saaxiibkaygana hooyo uu duceeyey inuu ilaahay ma aragtay ee balwaddaasi ka madoobeeyo waayahay ayay igu tiri anigu waxaan bilaabay inaan waxbarashadeydii xoogga iska saaro wuxuu waqtiga iska socdo habeen ayaan 2 saac xaafadda imid markaasi walaashay waxay igu tiri walaal maantii saaxiibkaagii ayaa gurigii imaaday waxaan ku dhahay waa kee walaal saaxiibkaagii hebel ee balwadda yeelanayay ayaa maanta gurigii imaaday markaasaan ku dhahay aniga miyuu iraadinaayay markaasay igu tiri maya aboowe hooyuu u imaaday isagii hooya maanta oo dhan qolka fadhiga joogay oo wada hadlaya mar dhow wuu baxayba aniga waayaaba waa aamini waayey hooyada iyo wiilkii saaxiibada aheed oo balwadda yeeshay maxaa isu keenay waayo hooyaday balwadda inay nacbeed ayaan ogahay hooyaan u tagay waxaan ku dhahay hooyo macaan maantii hebelaa guriga imaaday hooyo muxuu ka soo doonay aniga miyuu iraadinaayay markaasay igu tiri hooyo macaan maya aniguo ii imaaday arrinaan ka wada hadlaynay markaasaan ku dhahay hooyo ninkaa balwaddiisa ay ka sii dartay oo kabarka iyo meelaha shaaha keliya joogo hooyo maxay tahay danta kaa soo gashay hooyo iska daa anigaa arrin ka wada hadlaynay ee hooyo orod anigii waan baxay habeenkii hurdo waa iga imaanweysay waayo waxaan isweydiinayaa hooyaday aan ogaa qof balwad yeesho sidee u necbeed wiilkaa aan ka haray ee ku faraxday ninkii oo maantii balwaddiisii ee sii zaa'iday oo guriga imaaday oo hooyo isaga isla hadlaayan anigu mar walba dhan aan ka fiiriyey waan garan waayo waxaan ku dhahay wixii jiro way soo bixi doonaan ilaahay wax qeyr qaba ka dhig anigu waxaan iska sii watay waxbarashadaydii waayo hooyadayba hadday waxay sheegayni gabadhaan waxba ma og inay guriga galeen keliya og tahay waxay sidaa ahaado oo waqtigay socdo gabadha walaashay waxay leedahay hooyo telefoonkeeda mar walba waxaa soo waco wiilkaad adigu saaxiib aheedeen markuu soo dhacane hooyo hadday ila fadhiso
way ka cadaa qolkay gashaa aniga waan murgay hooyo iyo wiilkan maxaa ka dhaxeeya sidee wax u jira waxaan isku dayay hooyo inaan baaro waxaan ku dhahay hooyo macaan adiga iyo wiilkaas maxaa idin ka dhaxeeya maxaa jira hooyo macaan waad ogtahay ninkaan in daroogisto inuu noqday waxay igu tiri hooyo wax ma jiro wax dhib leh ma jiro hooyo ay iska daa arrintan anigu marka hooyo xoog kuma lihi hooyana qasab wax uguma soo saari karo anigu arrintaas waxay igu noqotay laakiin oodin igu taagan ayuu igu noqday mar walba gabadha walaashay waxay leedahay maanta wuu imaaday cabaaruu jooga wuu baxay anigu murug hooyo haddaan weydiiyey waxba iima sheegayso isagiina weji ah ugu tago oo guriyeena maxaa ka soo doontaa aan ku dhaho anigu ma haayo halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar wan mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwa aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan sabskraib noo dheh una sheergareey asxaabtaada ha iloobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab.